afar sano ka hor 2018-kii, sababtu ay tahay hadee runtii ma aysan gudan kaalintii ay ku lahaayeen muxuu ahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, taasoo hadee lagala bixi karay warbixinadii joogtada ahay oo 3 biloodba ay u gudbin jireen golaha ammaanka, xogayaha guud oo qaramada midoobay golaha ammaankaba, inay marna aysan waxba ka tilmaami jirin dhibaatooyinka iyo dib u dhaca dalka ka socda. Tilaabadan hadda laga qaadayna runtii waxay ahayd tilaabad soo daahday. Weliba haddee sababta looga qaaday iyo codkii hadda isagu uu ku hadlayay oo markhaati caddayd ahayd, waxay keliya uun ay caddaynaysay waxyaabo horey loo ogaay oo muddo badanba laga dacwoonayay. Sidaad la socoto, sanadkii horeba midowga musharaxiinta ayaa warqad dheer ka qoray kana dacwooday. Hadda ka hor warbixinno badanaa laga qoray, laga dacwooday, isla markaasna haddee waxaaba iska caddeed inuusan marna runtii intii uu joogay dalka dib u dhac weyn iyo ismihii dowladnimada ahayd. Waayo Soomaaliya baarlamaanka ay leedahay iyo hay-adaheedu aaday waxay u ahaayeen kuwa daciifa, nidaam dimuqraadiyana waa la rabay in la dhiso. Sidaas darteed qaramada midoobay, xafiiska qaramada midoobay iyo xafiiska AMISOMba waxay ku lahaayeen door weyn inay arintaasu ay wax ka qabtaan dib u dhaca iyo maaragtay qallaasaha iyo kutagrifalka awoodda dowladeedna inay wax ka yiraahdaan. Xataa dib u soo xoogaysiga ururka argagixisada Al-Shabaab ay arkaan, ay wax ka sheegaan barnaamijyadii ahayd in ciidamadu ay la wareegaan mas-uuliyadda nabadgelyada oo ciidamadii siyaasadda loo isticmaalay, waa arkaayeen, waan u jeedeen. Wax intaasoo dhan ay wax ka qabteen iyo warbixina ma jirin. Bilcagsi, waxayba ku dadaaleen xataa inay maaragtay haddee hadalladii uu ku hadlayay cajaladda laga soo duubay, dad uu caayay mas-uuliyiina qabiil uu wax ka sheegaayo, maaragtay waxyaabo aan loo baahnayn runtii oo mujtamaca Soomaaliyeed in isku diraaya ayuu ku dhaqaaqay. Marka tilaabadii ku haboodna ra-iisul wasaaraha qaaday, awooddiisana weeye. Waxaan u malaynayna un hadda waxaan ah warka uu soo saaray maaragtay ninka madaxda ka African Union-ka commission-kiisana waxay iska ahayd in asaga marada lagu celiyo si hadhow shaqo kale loogu dhiibi waayin, iyo waxaas uu hadda raadinayaa. Maahane markastaba muddadii la siiyey wax dambo shaqa oo ugu harsan Soomaaliya ma jirto, waayo cidda uu la shaqaynayo waa golaha wasiirada, waa ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa ah gaashaandhigga iyo kan amniga weeye, marka iyo wasaaradda arrimaha dibadda si guud ahaana. Laakiin inta badan xafiiska uu si toosa ula shaqaynayo waa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Mar haddii hadday kalsoonidaas ay dhammaatana, waa inuu dalka ka baxaa, weliba uu maaragtay si degdegan uga baxaa. Intaa marka diidmada madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, asna uu ku diiday warqaddaas, runtii horta waxaa laga yaabaa dhibaatada ugu weyn oo jirta waxa weeye madaxweynuhu horta awood uma laha. Dastuurka ay ku qoran tahay qodobkiisa mataqaanaa 90-kood awoodaha uu leeyahay wax faragelin uu ku leeyahay ma jiraan. Laakiin waxaaba kasii daran waxa weeye madaxweynuhu waa shaqsi aad iyo aad magaca iyo sumcadda ummadda Soomaaliya inuu matelo laga rabo, inuu warqada ku qoro annaga iyo dowladdu waa iskhilaafsannahay iyo waa iska soo horjeednaa iyo shalana uu ku faanay u lahay annaga mataqaanaa dalkeena iyo danaheen u tashanayna, waxay muujinaysaa markastaba uun siduu u fakerayo waxa weye uun dan shaqsiya maahane, marna dan caana kama fakero. Sharci ma dhowro, waa sharci diid, waa nidaam diid, waa dhaqan dowlad diid weeye. Marka runtii waa nasiib darre ahayd, foolxumayna ahayd inuu sameeyo. Laakiin dastuurkay ku qoran tahay, dastuurkuna waxa weeye wuxuu la yaalaa African Union-ka, waa akhrisan karaan awoodda sida loo kala leeyahay. Marka wax awooda ma lahan, keliya adigu ummadda Soomaaliyeed ayuu wax u soo jiiday sumcad xumo iyo magac xumo, isagoo maaragtay warqad madaxweynaha inuu ku qoro yiraahdo dowladdeenni waa kala khilaafsanna waa iska soo horjeednaa. Bimaalow Center, moolka Bimaalow, bari dhaweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Bimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa? Haa, moolka Bimaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay,
ما حارونتا قناعسيقة إيه بي مالو باشال هاو مالين يابانا هواس نمو بلاش ماها هذا الكيغو بيا مالو سانتا وامول باحد وينو بقلال شايو كلا نوعا برتا آد كهلي سوقي مهونا بقونو قويس ماها تايدوا مدلهو بقل كيبا بقل بلشادو اي اوبوغين وحكستو باهدادو تحي بداي عتي ادن بيسي بلد كينا لوغا اديكتو ها هاتو الكترونيك باكا دايسان وحكستو سوق لوغا باهدو بكيري باهو يراتو وبرتا آد كهلي سو بيا مالو سانتا Malka Bimalo waxuu ka kooban yahay tukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyay waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh maacuun noocyadeeda kala duwan qalabka elektaroonigga sida qasaaladaha frinjeerka kookarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan make-up tayadiisu sareeyso iyo udug nooc kasta leh dharka dumarka waa labiskii u dambeeyay oo quruxdaada soo saaraya qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaameysan kartaa Bia Mallow Mall adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada kulayl iyo rafaad waqti badanna uusan ka lumin qiimuhuna waa mid aan ku eriyay Bia Mallow Center xarunta ganacsiga ee Bia Mallow barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa bakaaraha iyo agaarka masjidka barakeysan ee macalin Bia Mallow